deeqdan isugu jirta raashin iyo lacag kaasha oo la gaarsiiyay 8 qoys oo ka mid ah danyarta deegaanka Faajir Fayle. Waxaa soo dhiibay jaaliyada Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika oo gudoomiye ka yahay Maday Maalan. Waxay uga soo jawaabeen baaqi iyo qeyladaanta maamulka gobolka Bakool ee saameynta abaarta ka jirta gobolka. Waa deeqdii ugu horeysay uguna badnayd ee jaaliyada Waqooyiga Ameerika ku qaybisa gobolka Bakool. Waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudura wakiilada jaaliyada iyo mas'uuliyiin kale. Qoys kasta waxaa la siiyay bur, bariis, sonkor, saliid iyo lacag kaash ah, waxaana uga mahadceliyeen jaaliyada xusuustooda iyo raashin ku filan in la siiyay. Geeg walay halni wayna sii tolkii usan haninka dhiibtaagna sii eragni awa walaanana sii maasintiin meegana la todoba boqol iyo konton ilaahay ma la sadakeeshi kulaaqu yalli sii sidhaaf kobureeko bariisa ko sagoree kulaaw saliidee todoba boqol iyo konton shilinka soomaaliyana sii maasintiin lanka dhiibi oonay lankina sii ratiyo maasintiin. Wakiilka jaaliyadda ee degmada Xudura Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim ayaa sheegay in gargaarkan dadkii loogu talagalay la gaarsiiyay. ani walaal isla fadhay ilaa xaq iyo maamulki heer degmiye heel gobol ee culimada diinkiina oo la qayb gaadan waana dadkiina deereen leey xaq iyo ay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Sheena Macalin Nuur ayaa jaaliyada ku amaanay sida dadnimada leey baaqi uga soo jawaabeen ee lanka maday maalin leeyahay teamkiisa hormuudangay ee raashimidan iyo inay taw lan walow goos kasta wal ilaahay ayaa wal ka falan ku lukulay laakiin waqtiga maralada digiga jirtay half bread i half socore half bread ilaa isaliida la siin goos kasta siyeetun qofood ya antaas ya la shalsi ee runtii aragay linka faraha koru ee ilaahay wiiban ku toonay dadkii oo halbaaysa dagadaas halbaahi ani adduunyada aakhir ilaahay sa daganka weela barnaamijyada waqtidan la wadi ee jawaafay ilaah ku biyan dadkaas ee way balena ilaahay siin girgaar jaaliidi Koonfur Galbeed North America oo gudoomiyay Maday Maalan runtii maana arday meel raayis geeka wal farxad leh wali suubideena oo ka deeyshi mudunya suubideen wali maana meel raayis runtii maana meel raayis geeka anta taale wal oo maana arday aan geeka farxad baan ku hadal korno runtii sababtoo ah wali korto eedanka maasintina baaqi kaayna siisin aan ku jawaabteen oo dadnimada leh oo maana meel raayis muxsinnimada leh maana tiimkasay wali buu tiimkii in haatay jawaabti in ka adkaay ha ku bii way maana meel raayis runtii maana arday ilaahay meeliyo oo jeebki walaal walaagan laha ku bii ilaahay bedel khair qaba haan gili dadku walaal hadiibidi wali leena dadkii ka haboonay geeka maana arday oo ka haboonay oo geeka qatanay oo dabshoon shadanay iyo walaan diibteen wali rajeynay insha Allah ani maana arday ilaahayna maana arday siin ku ajarsi isiin walaaysin goobateen wal oo maana arday oo taariikhda gala doono nagada doonta maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur.